Soomaaliya iyo gabadhu dhalatay waddanka Norway ayaa dhawaan isku guursaday dalkaasi. Arooskaas oo loo agaasimay si heer sare ah waxa ka qayb galay qoysaska iyo saxaabta labada dhinac. Waxa cajiib mudnaa in dhinaca wiilka ka soo jeeday ay soo bandhigeen iyagu dhaqanka iyo hiddaha caadada inoo ah sida dharka iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Waxase soo jiidasho wacnayd iyaduna gabadha aroosada ahayd ee u dhalatay dalka Norway oo loo soo xidhay dharkaasi iyo astaamihii kale ee caanka ay ku ahaayeen haweenkeenu dhinaca hiddaha iyo dhaqanka. Waxaa la ciyaaray ciyaaro ay ka mid ahayd ama ciyaar ay ka mid ahayd dhaantadu. qoyska iyo ehelka gabadha reer Norwayna ay ku jawaabeen ciyaaro wiilal iyo gabdho ah oo dhaqankooda waxbosol badnaa sidii Soomaali iyo Cabdaam ama Soomaali iyo Cabdaam ba mar kaliya la isula qabsaday jiibta jaanta iyo codka lagu tumay qalabka danana oo Soomaaliya. Laba wiil oo Soomaali ah iyo gabadh reer Norway ah ayaa yidhi ka roog oo haddana saar. Drop, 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 switch the lane, hit the gas, hit the
ciyaar hidaha iyo dhaqanka ayaa wiil iyo gabadh Soomaali ahay waxa ay iyagu halkaasii ku muujiyeen wacdaro la yaab lahaa.